maanta ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka ee cud meelihiisida weyn xisbiga mucaaradka ee cud uga sameeyey dhoola tuska waaweyn mafale siciid mire faarax giire oo ka mid a musharaxiinta uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka sanaag ka sharaxan astaantiisuna ay tahay hangoolka ayaa maanta cududiisa taageero uu ka haysto ku soo bandhigay degmada garadag halkaasi oo ay maray taageerayaashii ugu badnaa ee abid iskugu soo baxaa degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag waxayna lagu soo mareen iyagoo ruxaya calanka muuqa dheer ee cagaaran iyo astaanta xisbiga iyo isboora uu ku sawiran yahay musharax siciid mafale siciid mire faarax iyo astaantiisa shaaracyada waaweyn ee degmada garadag markii dambe waxay iskugu soo biyoshubteen geedka samataliska ee nabadda ee goob garadag iyadoo si heer caalamiya oo aabid loo sharaxin loo sharaxay ayna iskugu yimaadeen taageeradii ugu badan ee gobka ka soo qayb galaa waxaana madashaa lagu soo bandhigayey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyadoo ay ka soo qayb galeen halka xildhibaan ee golaha deegaanka ugu sharaxan xisbiga u cud degmada garadag u farkacayay samafale siciid mire faarax ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay waxgarad waayeel cuqaal haween musharaxiin uga sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga waxaanu aan taageerayaasha xisbiga aan aad iyo aad iyo aad aan ugu sheegayaa ugu bushaaraynayaa in xildhibaan aynu wada naqaano xildhibaankaasoo ah xildhibaan dalkiisa iyo deegaankiisaba run ahaantii sumcad aad u weyn kule isagoo aan xil ummadeed markaa ama xil qaran aan u hayna waxa uu shacabkiisa iyo dadkiisa gashaday aynu ka wada dheregsannahay awalba xildhibaan buu inoo ahaa maantase waxaynu ugu hiilinaynaa farteenna si uu inoogu biiro xildhibaanka inoo mateli doona golaha shacabka soomaaliland la jecel yahay xildhibaan siciid miro faarax la jecel yahay jacaylkiisa ayaana keenay baysanaynaa guusheennu way muuqataa dadweynaha iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo xildhibaano iyo xaajo iyo cuqaal waxaynu qaadanay midnimo siciid miro faarax waa ninka koowaad siciid miro faarax waa ogeydeen markhaati buu leeyahay been haddaynaan sheegayn haddaan la abaaldhacayn xilkas buu ahaa markii hore markii ku xigtayna waa maanta waa xildhibaan hadduu awalba xilkas ahaa oo maanta xildhibaan isu soo saaray inana aanunahay taageeradiisii cududdiisii waa arti aan soo saarno way iska muuqataa deen xildhibaankii soo baxay way muuqataa xildhibaankii inuu soo baxay yay naan kala baydhin yay naan kala leexan muddadaynu hadday waa kooban tahay waa wax yar waa wax yar waa intaasaad cagaar dhulka ku adkaysaa ragannimadu intaasood cagaar dhulka ku adkaysaa way ku simanta miyaynu kala baydhi karnaa miyaa layna kala xadi karaa xaqiiqadii anigoo og inaad iga aqoon badan tihiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada siciid iga aqoon badan tihiin haddana waxaan ogahay waxqabadkiisu inaanu ahayn mid ku salaysan musharaxnimadiisa ee horeba aad isu taqaaneen oo horeba aad u wada shaqayn jirteen deegaankeena xaqiiqadii run wax badan badan ka qabtay laakiin balanteenu waa siciid golaha baarlamaanka ee somalilan waxaa looga baahan yahay giire giire soo balanteenu ma aha angoolka soo balanteenu ma aha angoolka meeli farteena eersannaa meeli farteena eersannaa soo qof karti lama siino soomaalidu waxay ku mahdaa in jeero inaad erka wuxuu ahda maadi waa kaga sheekeynayna maaha waa siciid miro faarax siciid waa ninkii isha inoo geli lahaay aynu ninkii aynu ushageysanay aynu soo xulay inaynu ushageysanay soo inoo ballan maaha golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada siciid miro faarax ballanteennuna waa siciid miro faarax iyo astaantiisuna ay tahay hangoolka kastoo dhalinyaraha iyo qof kastoo cod bixiyaaba oo goobta ku sugan inuu codka noogu dadaalo ugu horreeya musharaxa baarlamaanka siciid miro faarax siciid miro faarax waa ninka inoo tegaya caasimada dalka waa ninka maxaa ku dhahay wadaanta inoo soo gelxini doona annaguna waxaanu doonaynaa inaan wadaanta marka la gelxiyo nin baa qabta oo haa ku geela waraabiya inaan anakuna aanno
kara jeerilo idin siin laha aniga lambarkaygu waa lambarka koowaad ugu dambeyntii waa hadalka soo afmeeray samafale siciid mire faarax oo u mahadceliyey taageerada mugti iyo miisaan kale ee ugu soo baxay geedka nabadee degmada garada wuxuuna sheegay siday maanta iskugu soo baxeen inay codkana u siiyaan xildhibaanka qayb qaata urinta shuruucda waddanka jirta xildhibaan ku xidhan xidhiir la leh hay-adaha bulshooyinka arrimaha kuwa yuanka iyo kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya oo xidhiir la leh oo u horumari kara kara deegaanka xildhibaan la xisaabtami kara xukuumadda xildhibaan xaqdarada diidi kara xildhibaan sinaan iyo cadaalad iyo qofka saraynta sharciga ka shaqeyn kara kaasaynu u baahannahay inuu garada wakiil ka noqdo kaasaynu u baahannahay inaynu gobolka geyno kaasaynu u baahannahay inaynu qaranka u geyno anugu waxaa wax badan ka qabtay baahiyaan anugu abuuray oo dhibaatadeedii arkay oo barbosalkeedii qoray oo iib geeriyey oo u soo jeeday oo fuliyey oo keenay waxaan ka qayb qaatay bilowgii waxbarashada degmada garaleega dugsiga sare waxaan ka mid ahaa raggii suurtageliyey dugsiga sare ee degmada garaleega inuu hirgalo anigoo yarahayn xasjana ka waraabiyey rag dhintay uu ka mid yahay warsabo khayr ragan boora alla yarxamo uu ka mid yahay yuusuf cabdi axmed uu ka mid yahay salabaan jaarax gumburi waxaanu ahayn raggii ugu horreeyey iyo markii loskii ugu horreeyey degmada garaleega dugsiga sare ka baxeen suurtageliyey inaanan ardayda abirxo u dirin waqtiga abirxo isku bamala ergeysana u dirin ee aanu ku abuurro in garadeega laga sameeyo dugsi sare haddii aan degmada iyo qaranku isku xidhmin haddii aan horumarku iswada taaban miyaa wacdu qaban kartaa